أنت ما أنت عن أركي سبحانه عصرية وهير سرعة وحوانا حد قاعد يكتير ما كنت ما يستوي جوبا هايبر ماركت يا بركو هايبر ماركت وحاي بحنا يعني فرصة بلاران أو لحريرتا قيمة دميس لمان بدعوين كا لغو ويبيو لبادن هايبر ماركت جوبا وحا وكويا لا إزغويس كا جوبا إيا مغالا دا مقدشو هالكا بركو هايبر ماركت وكويا لو وددا لاميرا هزوبي قيمة المستن أيها وحاء تهاي بقول كي بلواتن يشان دمان وحيابها لغو يبيو لبدا هيبر ماركت بشه رمضان أو جدا وحنا أي بلابني سامان تبشو أي تهاي لحدا بشه سدحات سنة ده لبكون أفري لباتن هل كأي كوك تهاي لباتن كبشة وحلو تلاجلي إن دتك إلى هاي وحسيه هي دتك دم تيار سي اسكومي ده أي وجدو كامي سدان لبدا هيبر ماركت أو أي وجدكتان سو الحريرة فضلي قبشة بركيسن رمضان أو فود النقص هيسا. ما أنت وحن كفر أحسن عيران صوب بغضه. جنب هايبر ماركت. وكيا لما قال مقدشو زونا هوتيل كورا جنب كيا لا. فرنت وأديات بام كفر أحسن عيران صوب بغضه. ما لا قار كل مركا ما دبا تغنو. أما نكينة تكتيد أما عربة تكتيد. سوبر ماركت يا وعليهن لكن انت ما انت عن اركي سوبر عصريه وهير سرا وحوانا هدا قاعد يكتري ما كنت ما استي ما دا بشي رمضان هدا بركيسنيد انا وسو دوده ودور عشان اوغا هرتي وحان رجينا هدا اديك في انا برشي نو سميسان وبشي رمضان بركيسنيد وبشي بشي خير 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 كبدنيد ورجينا ان شاء الله اذا هيدكم بركيه marka aan soo dhawaada waan idin soo noqon doonaa waan soo boqon doonaa dadkeena waa bari doonaa inay markadaan kala sameeystaan soo aan ku dhiirigelinaa dadnimada noocaas oo kale inay sameeystaan adeeg soo noocaan kale ummadda u sameeyaan shacabka u sameeyaan aad iyo aad baa u mahadsantahay Juba iyo Barako Hypermarket waxaa kugu diyaar ah adeeg nooc kasta oo aad u baahan tahay iyada oo aad ka helaysid raashinka noocyadiisa kala duwan khudaarta maacuunta noocyada kala duwan ee saliidda hilibka oo dhor nooc loo sameeyay filinjeero iyo dhamaan wax kasta oo aadanaha u baahan yahay waxaana kugu soo dhaweynayaa shaqaale loo carbiyay hawlaha ay ku qabanayaan qiimada mistan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay helaan badeecooyin raqiis ah oo tayo leh Qadir Cabdi waxa ay ka mid tahay qaybta suuqgeynta waxa ay si guud uga hadlaysaa qiimada mistan 125 oo Juba Hypermarket iyo Barako Hypermarket ay u sameeyeen macaamiishooda qiimad mistaane balaaran waxaan ugu talagalnay in macaamiishana ay ka faa'iideystaan in maadaama bisha barakeysnaad ee Ramadaan ay food ay nagu soo hayso in qiimad mistaana waxay ay bilaaban doontaa maanta haduu rabraal ka noqdo waxayna socon doontaa ilaa 20ka bisha qiimad mistaas waxaan ugu talagalnay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay markaas ay u adeegtaan in customer-ka ama macaamiisha ama bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu sameeyay qiimo dhimis gaar ah 125 adeegyada loo baahayaa in Ramadaanka la isticmaalo raashinkii timirtii cabitaanadii ee qudaartii iyo sidoo kale maacuuntii oo lagama maarmaan u ah bisha barakeysan soo dhawaada ee suuqyada waaweyn ee Juba iyo Barakaba qiimo dhimis 125 ay idin sameeyay ka faa'iideysta insha Allah Barako Hypermarket oo ku yaala laamiyaraha Zoobe waxa uu door weyn ka qaadanayaa sidii bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan macaamiishisa adeegyada bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu heli lahaayeen qiimo jaban waxaana uu u sameeyay qiimo dhimis gaaraysa 125 maamulka sare ee Baraka Hypermarket iyo sidoo kale Juba Hypermarket ayaa waxa macaamiishooda ay ku soo dhaweynayaan gacmo furan si ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu soomaan si wanaagsan iyaga oo helaya adeegyo raqiis ah oo waliba maamulka sare uu go'aamiyay in qiimo dhimis lagu sameeyo iyadoo laga faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan kuwa wax haysta iyo kuwa danta yar intaba Zakariya Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.